qaatay anigu waxaan ka mid ahay dadka xisbigan taageera anigu iskama taageero macal kaadhka waan haystaa waan qaatayba waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan gabadhu markay reerkooda berigi hore u tegi jirtay waxay ka soo qaadan jirtay xoolo loona jiray dhibaad maanta maxamed kaahiniy waxay soo doonan dhibaadkii dhibaadkuna waa codkii iyo siyaan idaan leeyahy waxaan kaloo taa ku darayaa caalanka waddani wuxuu eegyahay baa la yidhi dalka la yidhaahdo holland hollandna waxaa la yidhi dee markii kubadda cagta ciyaalkan sheegay nimankaa ciyaaro kubadda cagta ama daawadaba markii holland lasoo gashay kubadda cagta waxaa la yidhahda waa tin holland waa cadaare soo dhigtay hadhow toola markii finaalka ama semifinaalka soo gaadhaa 5 iyo 6 waxaa lagu dhuftaa marka waxba hau biqina hadhow toola 5 iyo 6 iyo waxbaan ku dhufaanaynaa insha allah caalanka kulmiyeena wuxuu eegyahay dalka la yidhahda baraasiil baraasiilna waa waddanka ugu badan ee koobo qaaday wuxuuna haystaa 5 koob wuxuuna haystaa 5 koob inaga 2002 doorashada ciyaalku marka kubadda laga badiyo waxay leedahay waa nalkaga marmara 2002 baa marka inaga 2002 waa laynaga marmara saddexdii tobankiina waynu helna 17 waynu helaynaa iyo qaar kaloo badan marka ilaa iyo 5 gaadhna ma ahaane cid kale xusbi kale dalka iskama laha marka gabay baan sidaa horta inta aan kaftan iyo kaga imaad wasiirada dhammaantooda aan salaamaya ugu horeeyo yuusuf xasan iyo cuboole iyo wasiir cadaan cadaan iyo wasaaradda warfaafinta igu darbaan ku waxaa kamarada jooga mid hal gabay ku qabtay heli maysid burcaana intaasay dee haddama garatay haddama ma garta khayrkay waxaa iga reebayaa kharashka weeyaan anigu nin iska hadlaya mahe macal buugaagtaan qoraa cadaan iyo ogow horta waxaan halkan aan uga mahadnaqaya wasiirka deegaanka shukri xaaji ismaaciil bandare iyo maareeyaha iyo maarey ku-xigeenka mubacadda qaranka oo iyagu beri aan halkaa tegay si fiican ii soo dhaweeyey buwaagtana bilaash igu daabacay dee cadaaniyo adna shaqaalihii demeey marka waxaan leeyahay ninba ayaan dhaweed ugu yidhi maxaad reer abtiga miyaa abtiyaasha maxaad u taageeri weyday xusbigan waddan saan ku yidhi danta qaranku abti ka weyn soomaaliduna ninka ay adhiga ku aamini weyday geela u dirtaa baa liyi ninka 28 xildhibaan maamuli kari waayey 4 milyan siduu ku xukumi karaya weliba 12 sano 8 la ciifanay 5 sanana iyo 4 milyanna maxaa dhici doona marka gabaygii baan idiin bilaabaya horta fariintii ugu horeysay ee muuse bixi u timaada aniga iga gudoome maxamed kaahinow aniga iga gudoon markaa tegaysidna ha iga tegoys raacayna insha allahu marka gabayga horta gabaygani cirro mid baan leeyahy habeen dhaweed buu dad buu isku dirdiraya cirro war waxaa cod ku heli may sida wax cad dadka ula hor imaadniyo sana carabi baa gabadhiisa u gabiyey markaasuu ku yidhi dekeeye dul maan kugu qabaa waa hal ii darena rigdil waa geeya qadafse waa lagu diloobaa marka inaa galaalla waajimiyo dee gabayadii waxaa ka horreeya balidhegi iga tijaabi baan odhanay markaa gabaygu wuxuu odhanayaa in dhaweedba waa taanan tirin dhaabaddii gabaye wax weliba dhacduu leeyahay iyo sumad la dheegtaaye hadduu xarafku dheeliyo maansadu way dhimir xumaataayo dhuuda gabayga rag baa dheegtay keligood dhacdadii sanan iyo cilmaan dhiro ku waabnayna aniguna ma dhaafsin halkay niman ku dhaateena araartuba dhis bay u tahay gabay dhammaantiiyo bali dhegaysta maantana waa dhalashadaydii nimayo hudhan baalbaan sidaa iyo dhibic mahigaane sidii dhool hilaacaa nafluhu dhowrayaa abid ee dhankii aad ka eegtaba
xumaha waa ka dheer yahay dhaliil iyo laguma oga dhufasho reeraad xilkasnimada dheer baa waxgara daabadii tahay alleelaha dhabcaal baa waayaha dhiila foofsada ee muusana taariikhdu dhigan dhira ku waabnayna waa tuu ka dhiidhiyey dhamacdii saarneed ee dhibaatadii siyaad buu u nacay gurudhigiisi iyo dhaqaalii adduun buu ka tegey dhaqasho xoolaade dhuuniga laqoojiya ma helin dheefta nololeede alleele wax layskuma dhuftee waa han noo dhigan dharaaro kooban baa ka hadhay dhaarintii qaran kuu dhiibnay muusow xilkii dhiibsanaan jiray ee geesaha ka dhaab dowladnimo waa dhalashadaadii dhaqaalihii iyo difaacana adkee waa halkuu dhigan markaa saddex madaxda weydishaa waa tii la yidhi gareexsan guddoon jecsan iyo gacmo laaban markaa waxaan ihi dhabcaal iyo bakhaylnimo waa madax dhimashadoodii iyo gacantaada dhabarkii ha ku xidhin dheega dacalkiisa hana dhiibin sidii dhoodimarfars deyaana xooluba kaa yaacinaha si ah odhandi hana dhiibin sidii dhoodimeer farase markaa cadaaladda dhowr islaam dhiidi ku weeyaane gareexa ninkii dhaarsadaa dhaqayadeed maaliye dhaaxuu ina saweyna gartaba dhaabadan jiray guddoonkaaga dhuumiya ka daadhaanka geedig dee nin go-aan labaa tahayo waa la sheegyeye halkaa kaga sii wad baan ku leehay guddoonkaaga dhoomiya ka daadhaanka geediga ee bulshadana dhegaysto waa dhaabadii qaran ee sixirbararka dhaawacay ma oga dhaymo nololeedee dhafakaarka wax ugu wacan dhalashadeedii dee xukuumaddu dadka raashin kama iibisa iyadu cashuurtunbay dadka ka qaada markaa dadka raashinka keenun baa sixirbararka keenay markaa nin walba in adeerkii uu dusha kaga fadhiya hadday dahabshiil noqon leedi hadday nin kale waxay ka cabanayaanay leeyihiin sixirbara deynaadaridii horda iskala soo hadlay lacaaqilaad haysataan may waalin dadka sixirbararka dhaawacay ma oga dhaymo nololeedee dhafakaarka waxa ugu wacan dhalashadoodiiyo hadduu guri dhis leeyahay aloo dhidibkii weeyaan dhaaxuu musuq maasuq soomaali dheegtay feedhaha ee muuso ka dheeree raggii xilka aad u dhiibtid afartaa dhugashiyo dheehashay qurux dhee afar kalena dhambaal iyo udub dhegaygii dhee ninuu kulmiyo dhaloo dhaarsadaa tahay nin siilaayo dhooldhooliyo dhowray baa tahay nin waxgarad loo dhameeyo dhaadi baa tahay dhallinyaradii tahriib iyo waxaa ku dhacay dhuuni raadsada ee dhaqankii islaam iyo ka tage afka dhalashadiisi iyo dhuyaal iyo tacabir bay dhululu aadeene waxay dhowrayaan muusow qarandhiskaagii iyo dhagixiyo kale guraan ciidda dhoobada dhalintaba ogow waa dowlad dhinaceede lafta dhabar ruuxaan lahayn baa socodku dhibayaa ee farmaajo adigoo u dhigmo geesinimo dheere wanaagaba inaad dhistaa waa halkuu dhigane xumaantaba ka dheero waa dhuxulo naar dee yacni haddaan daansan iyagoo iyagu inoo yimaado maahaan markaa maxamed kaahin baa jooga oo kaleba guddoomiyaha muuse bixi waa laga sugayaa cid ku wareejiyaba anigu se maxamed kaahin baan taageersana oo ninka kale anigu maalintan kulmiyo ka tegaya waa maalinta la yidhaahda ina xaashiya cid kalaa loo wadwadaa laakiin markaa maxamed kaahin xusbigana sidii la sheegay oo xusbigii mujaahidiinta markaa waxaan nidhi wasiiro fara badan oo anugu taageersanaho cadaanigaasi ka mid yahay hadduu hankiisa halkaa kasii sarreeyo dee waa yeelgadi laakiinse inuu soo cisho mar labaad ayaan wasiiro badan doonay markaa waxaan idhi wasiiradu dhammaantood waa dowlad dhabarkeed ee dhowr aan caashaqaa jiro hawsha ii dhigayo shukri baan dhambaal u diri waa shukri xaaji ismaaciil baan shukri baan dhambaal u diri murti aan dheegta keligeeda waxqabadkeeda dhilan baan dhowrayaa abide wasiirada dhiggeeda kartay dhaafta keligeed dhiliit inaadan siin muuso adaan kaa dhur sugaya dhiliitkii caadiga ahayd inaadan eryinba dhiliit inaadan siin muuso adaan kaa dhur sugayaaye xukunkaagu waa inuu dhaafaa dhahar gudubkeeda laasqori dowladi ka dheer iyo tala la dheehdaaye dhisitaanka dowladnimoy kaa dhur sugayaane adiga dharaar iyo habeen shacbigu ku dhitinayaaye siilaanyaba dhigiisaa taho way ku dhisayaan markaa dhaaxuu ina kaahin howlaha dheegta keligiiyo guddoomiyaha u dhiib waa udub dhiskaagiiyo dharaar iyo habeen xumo waa ka dheer yahay musuqaa dhiga ka eriyo ceebta kuu dhuro ee nin intaa ka dheer baan hayaa dhaarta dibadeed markaa dee adig guddoomiyaha aad madaxweyne aad noqotid dee waan ku hayaa ninkii aad bedeli leh
inta yarina de aniga iyo xusuusayay de fariin weeyaan oo nimankaas madaxdun bay iga sii qaadi lahayd damiyaan idiin mariya waayee waxba gabagabyu ila dhaaf indhowga loo dhigay dugsi sare in dhamaynayo dhowray baan waxba gabagabyu ila dhaaf indhowga loo dhigay dugsi sare in dhamaynayo dhowray baan ahay dhirin dhir tacliimeed ayaan daadayaa abide dhulka inaan u soo dheehdan raba dherag aqooneed dhaqaalihii inaan bartaan jecla dheeman iyo luule waxa dhoofka ii hayaa dhigasho beered inaan agriculture ka soo barto didiyoodaha iyo meelaha goortaan dhameeyana dhiiji iyo agaasima waa dhigashadaydi dee aada baad u mahadsantiina wasiir cadaan inagoo ku sugaya waan leh